dabcan daawadayaal halkan waa Garaad TV ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaan waxa ka mid noqon doona dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maamul gobolad cusub oo qoonsatay SCC Khartoum State of Somalia madax dhaqameedka Soomaaliland oo madaxweyne Muuse Bihi ku qasbay inuu ciidamada ka saaro magaalada Cirigaab kadib shir xasaasi ah oo dhaxmaray madax hore siyaasiin caana oo ka hor yimid muddo kororsiga iyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh wiil Soomaaliya oo isku gubay Qubrus haddaba maxay tahay sababtu akhbaaraadkii dibadda waxaa ugu dooran ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo gaar Israa'il u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan gurdhow. Marka la kulan wanaagsan daawadayaal aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SCC Khartoum oo fadhigiisa uu yahay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu hareer taagan yahay hoggaamiyaha kumeelgaarka SCC Khartoum Cabdiqaadir Fardiye ayaa ku dhawaaqay go'aanka ka soo baxay dawladda federaalka. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada mas'uul ayaa waxaa lagu sheegay in dawladda ay aqoonsan tahay bayaan ka soo baxay markii horeysay ismada SCC Khartoum kuwaas oo ay soo saareen 6 Febraayo waxayna ku sheegayeen inay ka tirsaneen maamulada Puntland iyo Somaliland balse ay hoos tagayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya. Mowqifka dawladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsiga maamulka kumeelgaarka ayaa faa'iido weyn u leh dadka deegaanada SCC Khartoum oo hadda dagaal kula jira Somaliland. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka culus ee u dhexeeyay SCC Khartoum iyo Somaliland, dagaalkaasi oo dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi u badnaa shacabka ku dhaqan magaalada Lascaanood, ayaa markii dambe Khartoum waxay ku guuleysteen inay iska saaraan ciidanka Muuse Bihi halkaasi duulaanka ku soo qaaday iyadoo markii dambe geeyay aagga Goojacde. Waxaana dagaalkii ugu dambeeyay halkaas ka dhacay gabi ahaanba lagaga ceyriyay ciidankii Soomaaliland Goojacdi gudahaana waaxigeeda iyaduna dib ugu laabtay xuduudii ay horey ugu sugnaayeen. Sidoo kale arrintan ayaa dabarjab weyn waxay ku noqonaysaa Puntland iyo Soomaaliland. Soomaaliland ayaa isu diyaarinaysay inay noqoto dowlad madax bannaan laakiin haddii Khartoum ay noqoto maamul gooni ah ay meel cilla hadda ay ku soo dhici doonto. Sidoo kale Puntland ayaa idana weyn doonto gobollo muhiim ah. Puntland iyo Khartoum ayaa hadda waxay ka dambeeyeen noqonaya laba maamul goboleed oo si rasmi u hoostagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. SCC Khartoum hoggaamiyaheeda tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Cabdiqaadir Fardiye sidoo kalena halkaasi loogu soo dhameeyey soo dhaweyn heerskeedu sareeyo ayaa wuxuu halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sareysa dalka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo waxgaradka. Sidoo kale Cabdiqaadir Fardiye ayaa waxa uu intaasi kadib booqday xarunta hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka si gurmad bini'aadamnimo degdeg ah loo gaarsiiyo shacabka ku dhaqan Lascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kaleeto dowladda ayaa waxay u dirtay deeq gargaar ah taasi oo loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka. Deeqdaas ayaa noqonaysa mid madax bannaan oo si rasmi ah u maamulanayaan shacabka reer Khartoum. Markii Lascaanood laga saaray ciidanka Soomaaliland waxay sameysteen ciidanka Sdubaba, ciidanka deegaanka oo ka shaqeynaya amniga iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kaleeto waxay isku diyaariyeen inay dib u dhis ku sameeyaan garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada ee magaaladaasi Lascaanood ka jiray. Inkastoo ilaa hadda aysan war ka soo saarin sida ay u arkaan maamulada Soomaaliland iyo Puntland, haddana waxaa laga dhirsugayaa go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay uga jawaabi doonaan Puntland iyo Soomaaliland. Puntland ayaa meelaha ay doorashadeedu xilligan kaga tashanayso waxaa ka mid ahaa gobolladaasi, waxaana inta badan halkaasi kasoo gala xildhibaanada kasoo jeeda gobollada SCC Khartoum. Sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa isna deegaan ahaan kasoo jeeda halkaasi. Sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi ayaa iyaguna kasoo jeeda gobollada Sool Sanaag, waxaana hadda la qorsheynayaa go'aanada ay qaadan doonaan siyaasiyiintaasi maadaama Khartoum ay noqotay maamul madax bannaan islamar ahaantaan hoos tagaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale isimada dhaqanka SCC Khartoum ayaa go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga dhursugayaa sida ay u soo dhaweyn doonaan iyo sidoo kale go'aankooda ay u gudbisteen markii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay u aqbashay, maadaama xilligaas ay qaateen go'aan cad oo ah inay noqdaan maamul madax bannaan isla marhaantaan hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib cadaadis culus ay kula kulmayeen xukuumadda Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Bihi ee duulaanka culus kusoo qaaday xilligaasi goboladaasi. Madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa madaxweyne Muuse Bihi ku qasbay inuu ciidamada ka saaro magaalada Cirigaab kadib shir xasaasi ah oo dhexmaray.
kulanka ayaa habeenimadii xalay ahaa dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo badi madax dhaqameedka beelaha Soomaaliland kuwooda ugu tunka weyn kulanka oo ka dhacay guriga madaxweynaha Muuse Biixi ayaa ahaa mid muddooyinkii u dambeeyay laga shaqeynayay inuu qabsoomo walow marar badan uu ka cudur daartay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ila wareedii lagu kalsoon yahay oo si dhow kulankaasi ula socday xalay ayaa inuu xaqiijiyay in madax dhaqameedka Soomaaliland ay cadaadis ku saareen madaxweynaha Muuse Biixi in ciidamada militariga uu ka soo saaro halkaasi gaar ahaan magaalada Ceyr Gaabo si aysan halkaasi isku dhac ku dhaxmarin bulshada dhulbahanta ee halkaasi degan sidoo kale taba ciidamada militariga isla markaana Ceyr Gaabo aysan u noqonin mid la mid ah magaalada Lascaanood marka labada dhinac halkaasi ay ku dagaalameen xogaha aynu helino waxay intaas ku daraayeen in madax dhaqameedka ay si cad ugu sheegeen madaxweynaha in aanay rabin in dagaal uu ka dhaco Ceyr Gaabo bulshada halkaasi wada deganna aan colaad dhexmarin walow shirkaasi dood adag oo ka dhalatay madaxweynuhuna in badan uu ku adkeysanayay in ciidamada uu ka soo saaray Ceyr Gaabo haddana ugu dambeyn waxa uu aqbalay dalabka ka soo yiri odayaasha dhaqanka madax dhaqameedka qaarkood ayaa halkaasi waxay ka sheegeen inay warbaahinta kala hadli doonaan wax kasta oo shirka ku saabsan isla mar ahaantaana laga wada hadlay shirkan sida xogaha aynu ku helino waxay xaqiijinayaan xitaa waxa uu gaaray heer la isku hanjabo waxaana shirkaasi sidoo kale joogay saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ugu dambeyn waxa uu shirkaasi ku soo dhammaaday in madaxweynaha iyo taliyaasha shirkaasi joogay ay aqbaleen ciidamada militariga in laga saaro magaalada gudaheeda waxaana xusid mudan in madaxweynuhu uu madax dhaqameedka u sheegay in la dejinayo ciidamada duleedka magaalada si haddii ay wax u dhacaan ay u fududaato in ay gudaha u galaan ciidamada isla mar ahaantaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqal amni ku abuuri kara deegaanada Soomaaliland wixii ka dambeeyey isku dhici dhowaan dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo kooxaha hubaysan waxaa soo tarayay hadallada iyo baaqida kala duwan ee jeedinayaan odayaasha dhaqanka kasoo jeeda magaalada Ceyr Gaabo iyo deegaanada kale hoos yimaada waxayna odayaasha ka cabsi qabeen in halkaasi uu ku dhexmaro dagaal culus oo la mid ah kii hore uga dhacay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasi oo u dhexeeyey shacabka qaatuma iyo sidoo kale taba ciidanka Soomaaliland dagaalkaasi waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada dhaawac iyadoona kani laga cabsi qabo inuu dagaalkaasi oo kale uu ka dhasho isla mar ahaantaana khasaare hor loo ka dhasho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeeyay qorsheynayay inuu ciidamo hor la geeyay magaalada Ceyr Gaabo iyo sidoo kale taba magaalooyin kale hoos yimaada si looga hortago qalalaasa halkaasi ka dhasha hase ahaatee waxaa Muuse Biixi lagu eedeeyey inuu hurinayo colaad ka dhalata magaalooyinkaasi ay degan yihiin dadka shacabka dhowaan ayay ahayd markii qaatumu qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay inuu iska horkeeno beelaha halkaasi wada dega isagoo ujeedkiisu uu yahay si marka loogu laabto magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool hase ahaatee ilaa hadda ma jirin wax war oo jawaab kaga saabsan hadalka kasoo yiri qaatum SEC oo ay ka bixinayaan Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu la kulmayay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqameedba kuwaas oo kaga kala imaanayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka odayaasha dhaqanka Soomaaliland madaxdii hore ee degniin culus waxay kasoo saareen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweynayaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada ugu adkaystay heshiiska golaha watashiga qaran kaasi oo dhigayay in laba xisbi oo kaliya dalka laga dhiso lana beddelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya madaxweynaha ayaa markaasi ka digay in la diido wax aan xal loo haynin sabab ama xal kale waxa uu yiri madaxweynaha xilligaasi wax waa diidi kartaa laakiin soo barbardhig mowqifkaaga iyo wax aad doonayso haddaba laba xisbi in la qabto ayaan go'aansanay haddaad diidan tahay qorshahaasi noo sheeg sida aad rabto oo aad nagu qancin karto xalkuna uu ku jiro mucaaradka oo daba socda hadalka madaxweynaha ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynaha uu isku dayayo sidii uu go'aan keligiis uga gaari lahaa masiirka dalka waxa nasiib darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri bayaanka madaxdii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka waxay shacabka ku wargeliyeen in marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hoggaamiyo tallaabo aan loo dhameyn uuna horseedaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qalalaase iyo sidoo kale halkaasi uu ka dhaco gacanka hadal heykalka dowladnimada ee hadda inoo dhisan
وهشيس أي جلين دتك الصوماليات وحكة بدل كيسنا أي مهم تهاي إن لقى قب جلو دمان بلشاد الصوماليات أي جوب جو كهذان لا نمره دريق دستوري أي سدو كله كويرة ذي بيان كاي صوصارين سدو كله وحي كديجين إن قطر لجلين كرين ندام كه أوديد قابسي قبيلها صوماليات لقنا في جنادو وحكة استوها شكي جلين كرا أودها قابسي دل كان أوهر سيد كرا دي بدع بلارن مدحوينها ملحن أود دستوري أو قوان كجاري كرو حتى حزبي أو دلكو يلنايو أما نوع دولديد أي دلك أي قادة نيسو أي وإن لو سلايا تلالو دنيا هاي أو لإسلو قولي هاي وافقسنا شروع دلك أي دكسن مدحوينها أي باقين إنو جوجيو فرقين انت جوك تدايو كوهايو هايدها شرع دجنت دلك ونو مدح بنانايو هوش الله إقمدي إيغو أو كبورين إياه بارلمان كإني قتان مسؤوليو دالله إقمدي إسلامر كان أي دوران دستورك يشروع دالك بيانك معارضك أي أغو دنبين وحاباش عالمك اللوغو باقي إني إيش كوهي سحالة دمروكسن أي ودالكو كسوغي هاي حلقان وحاسيو دجيره أسو ساري بيانكان شريف شيخ أحمد شريف حسن شيخ آدن برفسور محمد شيخ عثمان شواري عمر عبد الشهيد علي شرماكي عبد ويل الشيخ حسن علي قيري رضوان حرسي محمد دكتور عبد النور الشيخ عبد القادر عصبله اي دكتور عبد الناصر عبد الله حبناها معارضة كولانكا ايمانتا كو يشين مقالدة مقدشو حوكوسو آدية حلي دولد وهو قامنية مدحوينها جمريدة فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود اي دقال كانها الشباب اي كل جرت قبلدة دلك الصومالية مدحوين حسن شيخ محمود اي ياسدوك لشالي قارين قبل كهباي وحونا هالكا سيكو لكو المي مدحوينها دولد قبلتك كونفرق البيت الصومالية عبد العزيز حسن لفت قرين وحو مدحوين حسن شيخ محمود هالكا سيكو قرشينية بالله وشادة دقالك كانك الشباب وجيه سلبات دولد فدرالك الصومالية اي دادال بدن وجرت سيدي دلك اي نبض وغد دغل هيت حساهاته كلن كان اي مقدشو كيشن حبناها معارضك ايا لو ملينيا انو عقبات كن نقن دونو دغالك اي دولدو كو جيرتو دغالمياشا الشباب ما دام دولدو خليغان اي وجهيستاي سيدي دلك اي خور اوغ دغل اسلام مركان خليغان اي سن ديار او هين ان اريما سياسادهد اي سي توس اوغ هادشو مدحوين حسن شيخ محمود ايا مدحوين عبد العزيز لفتغرين اي سدو كلي قار كميدو اودياشا دقنكا غوبلداسي waxay xalay go'aan iskula qaateen in gobolkaasi si rasmi ah looga abaabulo dagaalka ka dhanka al shabaab odayaasha ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen isla markaana u balan qaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ku garabsiin dooraan dagaalkaasi maadaama uu lagu yeeso ugu yimid madaxweynaha xilligan wixii ka dambeeyay mas'uul iska saarayaan madaxweynaha ayaa sidoo kale odayaasha waxay ku amaanin doorkii muqduu ka qaatay gobolada Mudug iyo Galgaduud isagoona xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb isla mar ahaantaana si halkaasi madaxweynaha uga qaban qaabiyo dagaalka ka dhanka al shabaab odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda madaxweynaha u soo jeediyay fariin ah inuu xarun kale ka dhigto halkan si uu u abaabulo dagaalka wajiga labaad ee ka bilaabanaya gobolada Baa iyo Bakool maadaama shabaab halkaas ay ku xoogan yihiin sida ay sheegeen bab odayaasha dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha ku amaanay doorka sharaf kale ay mar walba ka qaadanayaan garab istaagida dowladaha goboleedka iyo sidoo kale tabac midka federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogeen xilligu gaari doono Jubaland isla mar ahaantaan halkaas uu kula kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubaland si halkaas uu uga bilowdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wiil Soomaali ah ayaa shidaal isu shubay kadibna hadab isqabadsiiyay magaalada Renaissance ee dalka Qubrus kadib markii sida la sheegay loo diiday sharciga deganaashaha dalkaasi wiilkan oo 32 jir ah magaciisana aan la sheegin ayaa la sheegay inuu dhacdadan ku sameeyay dibadda xafiiska socdaalka iyo ajaanibta ee magaaladaasi taasi oo dhalisay in qayb ka mid ah jirkiisa uu gubto saraakiisha booliska ayaa si degdeg ah u soo farageliyay arintan isla markaana damiyay dabka wiilka ayaa loo qaaday isbitaal waxaana la sheegay inuu si aad ah u gubtay oo xaaladiisu ay daran tahay wararka ayaa sheegaya inuu ka cabanayay go'aan lagu tarxiil lahaa isla mar ahaantaana dib loogu celin lahaa Soomaaliya kadib markii codsigiisa magangeliyo doonka ah lagu gacanseeray warbixinada ayaa intaasii ku daray in 32 jirkan uu codsiga ah magangeliyo doonka ah u gudbistay sanadkii 2020kii waxaa sidoo kale la sheegay in muddo aan la cayimin ka hor uu codsaday inuu si iskiisa ah uga talaabo dalkaasi si kastaba arbacadii ayaa ninkan dhalinyarada ah aaday xafiiska socdaalka waxa uuna muujiyay rabitaankiisa ah inuu sii joogo ka hor inta uusan isku shubin shidaalka uu watay oo uu dhalo kusoo shubtay kadibna uu dabka isqabadsiinin dhalinyaro badan oo soomaaliyeed ayaa marar badan ku kacay falal naftooda dhibaato geliyay kuwaas oo mararka qaarna halis geliya noloshooda kadib markii sharciyada deganaanshaha ay ka waayeen qaar ka mid ah dalalka Yurub iyadoo qaarkoodna ay isdileenba
dhibaatooyin kan ayaa inta badan waxay ka dhacaan qaarada Yurub waxaana dowladahaasi ay markii dambe dib uga shalaayeen ficilada ay sameeyeen dhalinyaradaasi Soomaaliyeed maadaama ay u diidan sharciga deganaanshaha wadankaasi iyadoona dhowr jeer oo kale saas kala wadamada Yurub ay wada dhaceen dhibaatooyinkaas ay isgaarsiin dhalinyarada Soomaaliyeed hase ahaatee ninkan dhalinyarada ah ayaa hadda la soo wariinaya in xaaladiisu ay mar markii dambe ka sii dareyso ulu ay sheegeen in la tacaalayo hay'adaha caafimaadkana ay sheegeen in intii karaan korona ay ku dadaali doonaan balse cabsi badan ayaa soo wajahday dhalinyarada ku dhaqan Qubrus waxay sheegeen in si taas la mid ah loogu diidi doono sharciga deganaanshaha laakiin waxaan la ogeyn tilaabooyinka rasmiga ah ay qaadi doonaan dhalinyaradaasi waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka tahriibay dalka Turkiga kuwaas oo gaaray wadamada Yurub ee ugu soo horreyso Griiga qaarkood ayaa wadamadaasi waxay ku galaan socod iyo sidoo kale doomaha yaryarka ah waxaana in muddo ah lagu hayaa xeryo qaxooti ah iyadoona mararka qaar la siiyo deganaasho kuwa kalena loo diido markaas ayay dhalinyaradaasi waxay go'aan ku qaataan inay naftooda halis geliyaan maadaama aysan ugu noqon karin dalkii ay hore uga soo carareen sida markaas ay sheegayeen in dhibaatooyin badan dalkooda ay kula soo kulmeen ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha ingiriiska ayaa gaaray israa'il ra-iisul wasaaraha dalka ingiriiska Rishi Sunak ayaa goor dhow gaaray israa'il waxaana lagu wadaa inuu la kulmo dhigiisa israa'il waxa uu sheegay rishi in dalkiisa door uu ka qaadan doono dadaalada ku baaqaya in la joojiyo sii horinta colaadda dhinaca kale militariga israa'il ayaa sheegay in ay burburiyeen maalmihii lasoo dhaafay boqolaal goobood oo ay leeyihiin xamaas sida ay sheegeenba qoraal lasoo dhexdhigay barta x ee ciidamada difaaca israa'il ee hore loo aqoon jiray twitterka ayaa lagu sheegay in militariga israa'il ay sii wadayaan mar walba weerarada marinka gaza warka ayaa intaa ku daraya in sidoo kale ciidamada israa'il ay burburiyeen goobaha gantaalada diidka ku ah taangiyada iyo xarumo kale oo kooxda xamaas muhiim u ah warka militariga kasoo baxay ayaa lagu yiri in ka badan 10 argagixisada ka tirsan ayaa sidoo kale ka taqlusnay waxay sidoo kale yuhuuddu sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha arxandarada ah ay ka geysanayso qaybo ka mid ah marinka gaza wuxuu ilaahay hadda ay soo tarayaan baaqyada kasoo yaraya beesha caalamka ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadaasi taasi oo dhibaato badan ku gaarsiisay dadka falastiiniyiinta ee ku sugan marinka gaza dowlado badan oo kuwa reer carbeed ah ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyay ay sheegayeen in ay dhibaatooyin badan israa'iil ka geysatay marinka gaza dad badan ayaa guryahooda xilligaas iskaga barakacay xogyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in israa'iil looga baahan yahay inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah gaar ahaan dadka birmageedada ah in halkaasi lagu dhibaateeyo sida caruurta iyo haweenka xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in mar walba qaramada midoobay diyaar u tahay garab istaaga dadka halkaas ay waxyeelo ka soo gaaray xogyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa soo saaray bayaan uu ku cambaareynayo weerarka Israa'iil ay ku qaaday isbitaal ku yaala Gaza oo ay ku dishay in ka badan 500 ruux xogayaha oo ku sugan magaalada Beijing ayaa waxa uu codsaday in looga baahan yahay Israa'iil inay ka fiirsato tallaabo kasta oo qaadayso dhinaca Gaza maadaama Gaza hadda ay ku nool yihiin dad shacab oo aad u badan isla mar ahaantaana hal goob lagu xasuuqay 500 oo qof oo dad rayid ah kuwaas oo waxba galabsanin dadkii halkaas lagu xasuuqay ayaa u badnaa caruur iyo haween waxaa la kala guri waayay meedadka iyo dhaawacyada iyadoona markii dambe mid ka mid ah wasiirada falastiiniyiinta shir jiray ay ku dul qabtay dadka halkaas ku baabaay meedkooda sidoo kale dhaawacyadooda isagoona sheegay in tani aysan noqon doonin mid dadka falastiiniyiinta ahniyad jibisa maadaama Israa'il ay si bareer ah gantaal ugu dhufatay isbitaalkaasi iyadoo ogeyd in halkaasi ay tahay goob caafimaad oo lagu baxnaaniyo dadka dhibaateysan kuwaas oo ku soo dhaawacmay duqeymaha Israa'il ay ka geysanaysay marinka Gaza sidoo kale waxaa halkaasi gabaad ka dhiganayay dadka caadiga ah oo guryahooda ku burburay duqeymihii Israa'il halkaasi ay ka geysanaysay guud ahaan daawadeyaal waxay taasi ku soo gabagabeynayna warkii caalamka aad kala socoteen Gara TV waa nagaynta intaynu ku kulmi doono warkan xiga nabad iyo warsan.